sanad kasta gudaha hanba Soomaalna waxa si ballaaran loogu xusaa maalinta qaran ee ku aasteysan 18ka May taas oo ahayd maalintii lagu dhawaaqay go'aansitaaga iyo qarannimada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland maayarka caasimadda Hargeysa oo kamida gudida qabanqaabada ee xuska maalinta qaran ee 18ka May ayaa waxa uu sheegay in waqtigii hore loo xusi jiray maalintaasi ee ahayd 18ka May laga soo horumariyay sanadkan iyadoona laga dhigay 15ka May sababo jira awgood hadaba shacabka weynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ku kala aragtay duwanaaday hadalkaasi ka soo yeeray gudida qabanqaabada ee maalinta qaran ee 18ka May in adimay wa maalmaha qaranka kamida oo 16ka June 18ka May walaba maalmoodo qaranka Soomaaliland ku weyn laakiin isla hadda sanad kadib aan waxaan arkaa ID May inay ka muhiimsan tahay la xuso 16ka June 1916 maalinta calanka Soomaaliland ayna calanka helay ayay ka qiimo badan aan aaminsanahay in ma kale waxa ku aagtay maalmi rabada barakeysano rabadaana marka aan u maaminsanahay in maalinteedii la qabto oo bil cibaado laakiin waxa ka muhiimsan 16ka June la xuso fikirkayga waxaan u arkaa meesha wax ka jira waa wax badan kulli aan waxba kama sheegi karo laakiin waxaan oran karayaa 18ka May waa maalin qaran waa maalin weyn waa maalin tilmaaman maalin la bedeli karay maaha laakiin waxaan jeclaystay in kastoo ugu beegatay labada rabadaan in la iska daayo alla kacab sameeyo laakiin waxaan jeclaa 18ka May maalin qaran bay ahayd maalin dadweyne ahayd annaga ku dhow macal annaga shaqsi jirna maalinta 18ka May arrin dowladeed iyo dhuqulaajo midna la barkaday waa dowladda marxalada ay wadato waana rabadaan fadliga rabadaan bayna saa uga dhigtay leey 5 sannadood oo haysta mudane muuse bixi iyadoo hortay tahay 18ka May maalin weyn oo Soomaaliland aad ugu weyn anigana aad ugu weyn weligay kamaan harin dabaaldega Soomaaliland intii aan garaacsaday si kastaba ha noqotee anigu waxaan leeyahay 18ka May waxay ku beegantay 5 sannadood ee muuse bixi haysta rabadaan marka Ilaahay baa u dooray inuu iska daayo 18ka May oo uu kuna bedelo arrimo kale cibaadada waa xariir Maxamed Kosar telefishinka caalamiga Star TV magaalada Hargeysa.